أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين kusoo dhawaada warkaabinimay calan sida media waa habinimo arbaca soo galayso qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah rais wasaare maxamed xuseen roble ayaa loo qorsheeyay in la dilo kadib markii nisa ay shaacisay in dhohane farmaajo iyo roble la dilo rabaasa ahaatee amaankiisa ayaa maanta aad loo sugay sheekh shariif sheekh ahmed oo afka furtay isla markaasina ka digay amaba wax lala yaabo ku tilmaamay warkii ka soo baxay nisa waxa isbeddel degdeg ah lagu sameeyay amaanka rais wasaare maxamed xuseen roble ayadoo maanta wixii ka bilowday amaankiisa si buuxda mas'uul uga yihiin amisom gaar ahaan ciidanka uganda guriga iyo xafiiska shaqada ayaa la geeyay ciidamo dheeri ah ayadoo ciidanka amisom qof walba oo galaya ama ka baxaya ayaga ay baari doonaan xataa haddii uu yahay wasiirka saaxiibka dhow ee rais wasaare maxamed xuseen roble ciidanka soomaalida ee waardiyey roble ayaa ayagana isbeddel weyn lagu sameyn doonaa isla saacadaha soo socda ayadoo la kala sooci doono ra-iisul wasaare roble oo maanta beesha caalamka kulan kula lahaa xalane si uu ugala hadlo gargaarka suuqii gubtay ee hargeysa ayaa laga baajiyey kadib cabsi amni waxaana beddelkiisa tagay ku-xigeenkiisa mahdi guuleed safaaradaha reer galbeedka ayaa twitterka nisa u arkay hanjabaad toos ahi oo ku socota roble waxa ayna sheegeen inay caasimadahooda la xiriirayaan war deg deg ahna ka soo saari doonaan si kastaba ha ahaatee guud ahaan magaalada muqdisho iyo dalka ayaa xaaladiisa aad u cakiran yahay islamarkaasina magaalada muqdisho ayaa laga dareemayaa amni darro xooggan iyo qalqal siyaasadeed dhinaca kale hay-adda nisa oo ka digtay shirqool ay sheegtay in lagu dili rabo farmaajo iyo roble ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya ayaa waxa ay ku soo dareen dhoohane maxamed cabdilaahi farmaajo laakiin liifka waxa uu saaran yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka nisa ayaa digniin kayru caadi ahayn ay soo saartay ku shaacisay shirqool ay sheegtay in al-shabaab ay doonayso inay ku disho madaxweynaha madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble qoraalka nisa oo ay ku daabacday bogga ay ku leedahay twitterka ayaa lagu sheegay in shirqoolkani uu al-shabaab hormuud uga yahay horjooge ay ku magacaabaan maxamed maahir waxay yidhaahdeen waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada al-shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka maxamed maahir oo ah dhagar qaba sare oo al-shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha dabagal ayaana ku haynaa cid kasta oo ku lug leh ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay nisa qoraalka nisa laguma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan sidoo kale hay-adda sooma bandhigin wax caddaymo ahay oo ay ku taageerayso sheegashada ay sheegtay arrintaasi arrintani ayaa ku soo beegmatay xilli siyaasadda soomaaliya arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa ee khilaafka hareeyey doorashada ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helay hanjabaado dil ahi oo la xiriira iskudaygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaaneed aamina maxamed cabdi ay u tartanto kursigeeda ka hor inta aanan la dilin warka nisa wuxuu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay iyo haddii digniinta ay horudhac u tahay iskuday la doonayo in lagu beegsado ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ummaddii soomaaliyeed ayaa aad u kacday isla markaasina baraha bulshada ama siyaasiyiin waaweyn ayaa ka hadlaya waxa ay leeyihiin al-shabaab iyo nisa waa isla shaqeeyaan isla markaasina haddii magaciisa ay ogaadeen maxay u soo qaban waayeen shirqoolkani waxaa loo dan leeyahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble falcelin aad u xooggan ayaa ka dhalatay cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada muqdisho dadkii afurkii ayay gabeen saxuurtii ayaa la gabay isla markaasina mar walba waxaa laga cabsanayaa halkaasi inuu qaraxyo xooggan ay ka dhacaan dhinaca kale sheekh shariif sheekh axmed oo jawaab culus ka soo saaray qoraalkii ka soo baxay hay-adda nisa madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa jawaab kulul ka bixiyey qoraalkii xalay ka soo baxay hay-adda nabadsugidda nisa ee lagu sheegay in dil loogu qorshaynayo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble sheekh shariif ayaa ayaan darro weyn ku tilmaamay in hay-addii loo igmaday amniga qaranka dalka ay dacaayad u samaynayso kooxda argagixisada kooxda argagixisada hormuud u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka waxay calaamad weyn u tahay digniino muddo la bixinayay oo ah isku milanka hay-adda nabadsugidda qaranka iyo kooxda argagixisada al-shabaab taasoo ka dhalatay siyaasadaynta qaybaha kala duwan ee ciidanka amniga qaranka ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka facebooka sheekh shariif sheekh axmed ayaa ula jeeda in ay gebi ahaanba isku milmeen
هاي أدى نبسوكي دانيسا إيا أورولكا أغيهيسا دا عالشباب شيخ شريف أيا أغو باقي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي إيا قوليهيسا وزيري دا إن إيقاتان مسؤولي دودكو آدن أرمها أمنيغا دالكا كان هورتاقان وحكاستا أو قلقل قلين كرا أمنيغا مدحضا إيا شعبكا صوماليات وحلو نصيب دروين كتل مامي إن قرال كان نيسا لغوصو آدييي حلي اي سي وناكسان او سعوتو بحين تشهادة دا حلبانة دا فدرالكا صوماليا سيكستوها اهاتي ارنتاني اياكو سو بيقمتاي حلي سياسة دا صوماليا اي ارمها دورشة دا اي مريان هيركي اوغو عسلا اي قلافكا هري اي دورشة دا ريز الوزار محمد حسين روبلي نفتي سائمن كاسي توس اي هاليس اوغو درتا فضلا دب او داور كيني هوري اي عالان سيد الميديا شركة نواي سو قبان قابيين غلاه هو قامين تميد كميداه بيلاها صوماليات اي اها mid ay beesha ugu tashanaysay marxaladaha kala guurka ah ee dalka waqtigan lagu taageeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble hanaanka uu hoggaaminayo doorashooyinka dalka kulankan waxa ka soo qayb galay dhaqanka siyaasiyinta dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee beeshan waxaana ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka golaha hoggaaminta beeshan abdullahi abdulle wehliye iyo gudoomiyaha golaha dhaqanka ee beeshan abukar gani وحين التاجر أموجير رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصومالية شركة واحد رقبا لي عدي واحد وراء سر كشقة أيضا وأنا أرجع لي وراء كشقة غير سعر في التاجر وكل يرجعين عد كستاء كسهور كده وراء جاية هرم مركز شعب كصومالية هي دولة نبلة كسهور كده وحوش شيء إن الأجن هاي سكر قبرين شركة من يمد زهل كسوية وحلص عطان ذلك دور شيء سهر كأي جارتي إنسانة كل حال هذا كل شر رواد قرن إنسان إلى الوجه الشيء أو شيء سلوا حين وقرن إنسان أو قصب أي هات يهرويت إلى سنة كل حال دور شيء أقولي تاجن أيادي أيار حتى الله وضع قرين أو شيء ذاتك أور بي إنسان أصعن أو رجلي سنة كل حال جارسي أي ولن هبار إنه يكسر لنا الله دان وحدات هو ليبتي وذاتك إنسان عليك أهين كوة تا كوة أو كوشة غير يدورشة إلا هلالة أو دورشة بعدها أقرب كسينا قولي هذه اللي قتشره قولي هلا سكان فقيه وحبس عنه معي هبلي هبلا سيستال لي هبلي هبلا تقعلمي قال لي والهبلي هبلا واحد كنت تقعلمي يا عليه واحد كنت تقعلمي و و و و و نرش نوي داد إيه لا أو نرد الشيء أو ولا عليه هنا أيام مصيبة كل عري هرجيسة arintaas aad iyo aad ayaan waxu nahay ee u qabamayno dad oo sida in calwaar faisal calwaar oo kala dad sharaf leh oo qaybo badan ayaa jooga shalay waar waxaan noo yimid ee waxaan noo yimid ee xirjiga soo ka Soomaalida Itoobiya waar meey ku wiiso miyad aragtay walaweyn gurmad lama gaarin laakiin gurmadkeed hadda bilaawday kaasoo kala marka dad u qabarmayno waxaan u maad celiyeynaa xukuumadda oo sharaga raacsada isugu yeertay oo garacsadii iyo xukuumadii ay lacag dhiibeen waxaan taageereeyaa xukuumadda uu hoggaaminayo maxamed xuseen roble oo dadheeyaysa arinta doorashada oo dhib badan uu ka haysto sida ogtihiin dhib badan uu ka haysto lugaha uu uga dhagan yahay ninkii meesha madaxda ka ah oo sharciga aan ogolay ilaa iyo hadda meesha ay marsiinayaan ayaan si buuxda u taageerayna waxaan rabnaa si buuxda inaan u muuqano saxaafada joogta dhammaanta inaan istaagno si aan u taageerno sida doorashadu loo hagayo dhammaanteen inaan si buuxda u taageerno maasha allah fadhiis sidoo kale waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha haweenka iyo culimadii ka soo qayb gashay kulankan iyaguna dhankooda ka digay marxaladda dalka ee waqtigan dadkan lagu dhaarana oo horyaasita oo ciidanka ah oo saraakiisha ah oo garadaan la siiyey oo la rabo inay dadkooda ku laayaan waa dad caqlile waa dad damiirle waa dad wax soo arkay ma aqbalayaan inay ku laayaan farmaajo garadaha iska bixin wiilasha dadkan leen maayaan saasan farmaajo leh wiilashan dadku waa la imaayaan guryahan ayaga leh waa hooyooyinkood waa walaalahood waa gabdhoodii waa ilmoodii waa hantidoodii xoogaaga yarna waa kaa qaadayaan garaadahana waa kaa qaadayaan waana iska kaa dhacayaan saas ku tashoorta habar gidin iib maahan
أبر قدير إن السن إيه بهين أيان وش يجي نقول الله ذا هاي مذاح بالله ذا هاي وحلا وضد استوى عقب الله ذا هاي مركز دكاس أيوة أبر قدير أه هذا رق قول الستر أه السكود يا يوم تقال إن إلى إيهانستان إلى إيهانستان أما عبد الله استان قوله هي أيها أبر قدير استوى الشرف كده يهرب مركز الله لسه كأقبل منه خيز وزارة مذاح وفرقات وحن كل رزدار الله يهاي and waxa wax la sameeyay waxa tahay inaad musharax harto ila musharax noqoto kuula talayna haddii madaxweynenimo haddii rabta Soomaaliya babaayo xilka Soomaaliyada iska ilaahay xilka Soomaaliya qabso waxa dib ah maanta ay rasuul saarihi markuu ku qiroday gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo dhibaato haysta ee uu ooyay oo baalkii ii sheeg oo muujiyay ina qof islaam baaliya muslim baaliya qofka muslimkaana waxa waajib ku ah markuu ama uu geeri kor fadhiyo ama meed kor fadhiyo inuu qashuuco in loo bedelo uu ooyay ra'iisul wasaare ugu dambeyntii waxa kulankan laga soo saaray warmurtiyeed waxana warbaahinta uu akhriyay Seraar Ahmed Maxamed golaha hoggaaminta Habar Gidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha weeye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka golaha hoggaaminta Habar Gidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagana hortago cid kasta oo heshiis taagta doorashada dalka ka socota isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa waqtigan xukuumadda iyo gudiga doorashooyinka heer federaal ee fiid golaha hoggaaminta Habar Gidir wuxuu uga digayaa madaxda muddexileedkeedu dhamaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo ishortaaga doorashada dalka u istaaga taageerada walaalaha Soomaaliland isla markaana ugu baaqaya ummada Soomaaliyeed ee ay ka dhaxayso isu gargaarida iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Soomaaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday محمد إبراهيم بلبل يونيفرسال تي في مقدشو